السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعنا ورقصن دا وضي المل ولبات جوك ثامبا قد بضاد ورركنا كم غلي دونتان وحكم دا قدومي عبد الرحمن عرو قدومي معارض كوتون كوين جمهوريه الصومالي لانا يا مانتا لشيقية إنه الرساس وين ورد عين علماء بوليسكا الصومالي لانا يدو مقالضة عدارك دونتان اي عدين يسو ورد حب داري حكاس كدع يسو لشيقين لو عدكسين يقاريها بوليسكا نعيدو كردوانا لربين اقبيا هم باين الدوشة سارة لغمر يو قدوميها حاصيشي شعبك هالكاسي جوهي يلالا دي اسكرتي قار كويت قدوميها ايا الرساس لو نو لدع ايقاري ياشي وطير عيدنك بوليسكا يدو هالكاسي اسكود ايا خسارة وين قيستي وكدا شي سومالي لو حكد عيمانتا مدهارات يا آد اوه وين ولغسو رجد حكومة دا موسى بيحي عبدي وقبي هامبا قاد عدي حبسا من سعود كدورشوين كاما سيستم كي لوغوتا لقل دورشوين كسومالي لانين وقبتو قبي هامبا بالمرتايا يدا معارض كا يحسب يدا محافظ كا وفقان كاوا يا موسى بيحي عبدي ايا قبي هامبا سكواف قلان لا قاب كالومر يا دورشوين كسومالي لانا على مسار كي مدحوينها الجمهورية دا فدرال كي سومالي حسن شغ محمود ايا كسو قبا قوي ما انت سحب سمي سعود لو اد حفلة دا سيلوسو ما مصيب ايا دو ملاحظ يخد بداها ككلة جديا هالكا سي اي سوين ورد عسان ايانا حسن شغ محمود حسن يشي ملاح انبادر خلاف وين كسو دحي او وجياشو دا ناس كوفي لنا ايا هالكا سي ما انت سكوار كي ومدحوينها كينيا uhuru kenyatta uhuru mungai kenyatta maxamed abdullahi farmaajo in badan xirkood aad u xuma ra'iisul wasaaraha dalka ethiopia dr abi ahmed halkaasna ay maanta wajiyaal aad u kala fog ay isku arkeen hase yeeshee meesha ayaa siyaasad cusub ku dhac jirtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu noolba u hanqalteegay inuu saaxiibkiisa kaliya ka dhigto qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkana ku eegayna taariikhdu waxay ku beegantahay 9ka bisha 6aad labada kulabaatan iyo labada haddayna ugu gudagalna wararkeena oo faahfaahsan xisbiga mucaaradka ugu tunka weyn Soomaaliland ee gudoomiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciiro ayaa maanta noo geystay jug aad u culus oo gabi ahaanba xubnaha xisbigaasi xabsiyada aad looga buuxiyay ee Soomaaliland magaalada Hargeysa ayaa caawa marti galnaysa ama xabsiyada magaalada Hargeysa ayaa caawa xubna aad u tira badan oo ka tirsan golaha xisbiga mucaaradka iyo taageerayaashooda xabsiyada maanta laga buuxiyay ayadoo mudaharaadyo waaweyn ay maanta gelgelayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland xisbiga mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa gabi ahaanba isku afgaran la qaabka loo marayo doorashooyinka Soomaaliland ayadoo mudaharaadkii Muuse Biixi Cabdi uu gabagaba marayo hase yeeshee gabi ahaanba isku afgaran la yahay doorashooyinka Soomaaliland qaabka loo maraynayo ayadoo uu Muuse Biixi rabo inuu mudaharaadkiisa sii dheereysto qaabkii hore ee doorashooyinka Soomaaliland lagu qaban jiray ama waqtiyada ay ku dhici jireen gabi ahaanba wadooyinkaasi laga leexdo hase yeeshee xisbiga mucaaradka oo gabi ahaanba arrintaasi qaadacsan si weyn uga soo horjeeda ayaa mudaharaadyo waaweyn ka dhigay maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayadoo halkaasi isku haleeleen taageerayaasha xisbiga ciidamada booliska iyo ciidanka militariga ee Soomaaliland halkaasna uu ka dhashay khasaare aad u ba'an dad aad u tira badan ay waxyeelo ka soo gaadhay mudaharaadayaasha iyo isku dhacyada dhexmaray booliska iyo dadka taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciiro waa gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciiro ayaa halkaasi ka soo gaadhay bari dhaawacyo aad u badan asagoo taageerayaasha rasaas nool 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 dhacay iyo sunta ilmaha ka ilmeysa sidoo kale gudoomiyaha ayaa halkaasi ay ku hadashay baa la yiri sunta ilmaha indhaha ka ilmeysa ayadoo gudoomiyaha markii dambe halkaasi lagala cararay hase yeeshee ciidamo ka tirsan ciidanka booliska ee ka hortaga mudaharaadyaasha iyo rabshadaha ayaa damcay baa la yiri gudoomiyaha gabi ahaanba inay gaari ciidanka booliska u leh ay dusha ka mariyaan ayagoo halkaasi ay isku horgudbeen ilaaladiisii booliska ciidanka gaarka u ahaa ilaalaha gudoomiyaha u ahaa iyo taageerayaasha halkaasi kula sugnaa halkaasna uu khasaare weyn ka dhashay ayadoo askari ka mid ah askarta ilaalada u ahaa Cabdiraxmaan Ciiro uu rasaas si toos ah ula dhacayo gaadhiga lagu talagalay inay gabi ahaanba gudoomiyaha la mariyo ayadoo halkaasi rabshado waaweyn ka dhaceen gaadhigaasna lagu talagalay baa la yiri gabi ahaanba gudoomiyaha iyo dadkii halkaasi kula sugnaa inay dusha laga mariyo xaaladuna ahayd xaalad aad u cakiran oo waqtigaasi la qiyaasi karin ayadoo magaalada Hargeysa mar kali ay isku badashay baa la yiri iyadoo xaaladu aad u cakireed ciidanka booliskuna ay awooddii ugu dambeysay u isticmaaleen hase yeeshee xisbiyada mucaaradka ayaa iclaamiyay baa la yiri inay maalinnimada sabtida oo hal maalin oo keliya ay naga xigto
inay mudaharaadyo gobolada Soomaaliland guud ahaan lagaga dhawaaqay mudaharaadayaashana ay noqon doonaan kuwa lagu kala bixi lahaa dawladda Muuse Biix Cabdi ay gabi ahaanba ku qus qaadan lahayd in wadada sharciga ay ka leexatay ay dib ugu soo laabato ayadoo Muuse Biix loogu baaqay inuu sida ugu dhaqsaha badan ka tanaasulo wadada khaldan oo dalka ku hoggaaminayo gabi ahaan xisbiyada mucaaradku ay go'aan ku gaadheen bal yiri marnana inayna baajinaynin mudaharaadayaasha ka dhanka dawladda sida sharci darrada ku shaqeynaysa baa la yiri sidoo kale caawiye masaalka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkii Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si habsami socod leh oo aad u wanaagsan oo qiimaheeda iyo qaayaheeda wadata ku soo gabagabowday ayadoo ka soo qaybgalayaashii wufuddii heerka caalamiga heerka gobol ay arrintaasi si weyn ula dhaceen xaflad aad u wanaagsan oo aan loo soo maamuusayna ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxda ka soo qayb gashay sida ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Gele madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo wafdi aad u ballaaran oo ka kala socda caalamka iyo qaaradda Afrika ayaa si weyn halkaasii loogu soo dhaweeyay ayadoo halkaasii ay xaflad ka dhacday maamuuskeedii qaayaheeda wadata khudbadaha ay kala jeediyeen siyaasiyiinta ka soo qayb galay halkaasii iyo ragga madaxda ay halkaasii joogay ayaa waxay ku sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin nabad doona inuu yahay nin talaajul badan inuu yahay nin la jaanqaadi kara caalamka cusub iyo qaaradda Afrika iyo dowladaha dariskaaba si kula noolaan kara aad u wanaagsan oo Soomaaliya ay ku gaadhayso guul iyo barwaaqo Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo khudbad dheer halkaasii ka jeediyay ayaa ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xiriirkii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Ethiopia ee dawladdii hore ee Soomaaliya iyo dawladda Ethiopia ka dhexeeyay inay halkiisii ka sii wadi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kalsoon yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin waaya araga oo nabad doona dawladda Dr. Abiy Ahmedna inay si weyn ula shaqayn doonto midabkeedii ahaa dawladda Ethiopia inay dalka Soomaaliya ay kula noo darisnimo wanaagsan inay halkeeda ka sii wadi doonaan isagoo Dr. Abiy Ahmed sheegay inay dawladdiisa wax caqabada kaga imid Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo siyaasada oo labada dal ka dhacaysana inay halkeeda ka sii wadi doonaan sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa aad ula dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushiisa marka uu ku soo laabtay xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya asagoo oo ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya ay u baahantahay waqtigan uu ahaa dalka Soomaaliya ninka ugu baahnaa Soomaalida ka badbaadin kara god dheer uu sheegay inay ku sii dhacaysay xaaladda Soomaaliya ku sheegay inay waqtiyada qaar aad u adag tahay Soomaaliyadii hore dawladda Soomaaliya horeysana inay kala garan weyday Soomaaliya halkay joogto iyo halkay u socoto iyo halkay ka timid asagoo sheegay inay labada dal Soomaaliya iyo Kenya aan wax xiriir wanaagsan ka dhaxaynin hase yeeshee hadda uu ka rajaynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn ula shaqeyn doono dawladda Uhuru Kenyatta labada dal ay noqon doonaan labada dal oo xiriir aad u wanaagsan ka dhaxeeyo nabaduna halkaasii ka sii socon doonto sidoo kale ka soo qayb galayaashi guud ee ka soo qayb galay xaflada calaamisaarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaantood ugu hambalyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka Soomaaliya geeyo meel aad u fiican oon kasoo noqosho lahayn dalka Soomaaliya inuu noqdo dalka qaaradda Afrika ugu barwaaqa badan tan iyo kulanti dambe waan salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu